ugu yaraana 40 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Afrin ee ku taala waqooyi galbeed dalka Suuriya sida ay xukuumadda Turkigu sheegtay barasaabka gobolka xadka Turkiga ku yaala ee Hatay ayaa sheegay in booyad sidaal siday oo maraysay suuq ay dadku ku badan yihiin bam gacmeed lagu tuuray halkaasii oo khasaare badan ka dhashay barasaabka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa qaraxaasi ku eedeeyay maleeshiyada kurdiyeenta ee YPG magaalada Afrin ayaa waxa gacanta ku haya militariga dalka Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay ba halkaas ku sugnaa kooxaha ku dooda xuquuqda aadamaha Suuriya oo fadhigeedu yahay UK waxay sheegtay in goobta uu qaraxu ka dhacay ay ku dhaweeyd xafiiska gobolka looga aramiyo xilliga uu qaraxa dhacay dadka ugu badan ee suuqaas ku sugan waxay ahaayeen dad isu diyaarinaya furkii soonka bisha barakeysan ee Ramadaan oo lagu guda jiro kuwaasi oo suuqa ka adeeganayay sawir laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaysa qaac madow oo cirka isku shareeray iyo gawaadhii uu dab qabsaday wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in 12 caruur ah ay ka mid yihiin 40 qof ee qaraxa ku dhintay halka sidoo kale qaraxa ay ku dhaawacmeen 74 qof oo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa buga ay Twitter-ka ku leedahay ku soo qortay in cadawga bani aadanimada ee BKK iyo YPG ay weerar beegsadeen dad rayid ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Duud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.